taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa beeniyay in loo diiday in madaxtooyada qaranka uu galo. Warkaas waxaa la diyaaray dabaashi. Labadii cishay ugu dambeysay ayaa muuqaalo iyo waliba warar lagu baahiyay baraha bulshada ay waxay sababtay in taliyaha ciidanka asluubta ugu dambeyn maanta uu qabto shir jiraad kuna beeniyo in asaga iyo waliba saraakiil kale loo diiday inay galaan gudaha madaxtooyada qaranka. Baraha bulshada iyo qaar ka mid ah websaydyada Soomaalida ayaa waxaa lagu daabacay qoraalo la xiriira taliyaha ciidanka asluubta in loo diiday madaxtooyada ugu dambeyn uu isku dayay qaab awood uu ku galo, hase yeeshee ay suurtageli weysay arrinta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka jawaabay wararka been abuurta, isagoo sheegay in wararka lagu daabacay baraha bulshada iyo weliba websaydyada qaar ay yihiin kuwa isaga laga been abuurtay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxtooyada qaranka aan loo diidan sidoo kale aanay sax ahayn, warka sheegaya in qaab awooda isku dayay inuu ku galo madaxtooyada. Waxaa Ilaahay ummad nooga dhigay ummad beenaalayaal ah, dulmiirayaal ah, oo been inay ku shaqaystaan oo ku noolaadaan raba. Waxaan daba joogaa Facebookyada nimankii ku qoray taliyaha ciidanka asluubtana xoog buu ku galay, taliyaha ciidanka asluubtana waa la celiyey. Kelmaddaasaan daba joogaa. Waa dacaayad, waa dulmi, waa dowlad diidnimo, waa aflagaado iyo xumaan aan dalka ka jirin dad rabo abuurayo waay. Dantay isleeyihiin ayaga og. Laakiin maxaan annagu u fasiraynaa? Waxaan u fasiraya dad dowlad diida, Soomaali diida, qaran diid ah. Taasaan u fasiraya codkaasigaa dadka qoray. Ayagaa isagoo isyaqaan. Anigu madaxtooye xoog kuma gelin. Cid madaxtooye ii diidayna ma jirto. Cid kaloo loo diidayna indhahayga ma saarin. Taliyaha ciidanka booliiska la eriyay dhaheen meeshii loogu diiday aniga ma joogin mana arkin, asna iima sheegin, cid kaloo ii sheegtana ma arag. Anigana mana la ii diidin, mana dagaalamin, xoog kuma gelin. Madaxtooyena qofkoo xoog kuma geli karo. Iyo 2015 midna madaxtooye waa meesha qaranka laga xukumay, amnigeedana waa sugan yahay. Cidii isku daysay maarta inay dhibaato ka samaysana kolley say noqonaysa ummaddu way ogta. Marka arrinkaas waa saas, waa beenaalayaal. Beenta inay naga daayaan iyo aflagaadooyinka iyo xumaanta dadkaas wasaabyadan ku qoraayo, wasaabyada ku qoraayo waxaa noocaana oo dulmiga ah, isku dirka ummadeeda oo jaa'ifeyn qof ah inay naga daayaan, faraha ka qaadaan waxay ku helayaan ma leh, waxay qoraayaanna wax run ah inay ahaadaan. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL oo ah hotel kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka ayaa waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka xeendaabka madaxtooyada qaranka, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta aadaya madaxtooyada laga dhigo ilaaladooda si aysan khatar dhanka amniga uusan u imaan. Waxaa la tilmaamayaa go'aanno soo baxay qaarkood ay saameyn weyn ku yeesheen wasiiro iyo taliyaal ciidan dowladda federaalka ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka Jubada Dhexe. Dhanka kale, taliska ciidanka Mareykanka ayaa faahfaahiyay duqeyntaasi. Rijaal ayaa la diyaaray. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo ciidamada Mareykanka ay ka geysteen deegaano ka mid ah gobolka Jubada Dhexe. Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegteen ciidamadeeda oo kaashanaya kuwa Mareykanka ay duqeymo ka geysteen deegaanka Dujuma ee ku yaalla gobolka Jubada Dhexe, islamarkaana ka agdhow degmada Jilib. Sargaal ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo Defense Post, ayaa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana aan magaciisa la shaacin. Ciidankeena iyo kuwa Mareykanka ee AFRICOM oo iskaashanaya ayaa duqeyn ku dilay sargaalkaasi. Waxa uu ahaa mid muhiim ah, ayuu sii raaciyey xilli uu la hadlayay wargeyska Defense Post. Sidoo kale sargaalka waxa uu xusay inaysan jirin wax rayad ah oo wax ku noqday howlgalkii ciidamada Mareykanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya shalay ay ka fuliyeen gobolka Jubada Dhexe. Dowladda Mareykanka waxa ay taageero ballaaran ay siisaa oo dhanka ammaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo badan oo Mareykan ay ku sugan yihiin saldhigga lagu magacaabo Beledweyne oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku tababaraan ciidanka danab ee sida gaarka u fuliya howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkan 2019 sii dhammaanaya waxay sare u qaaday duqeymaha ay la beegsanayso xubnaha ururka Al-Shabaab, iyadoona ay tahay duqeymihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ay lala beegsado tan iyo markii dowladda Mareykanka ay bilowday howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Jubada Hoose ayaa guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waxaana inta badanba beegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka.
wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa gaaray Kismaayo dhanka kala gulan gaar ayaa waxa uga socdaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Jakarta ayaa la diyaar warkaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa gaaray wafdi hoggaaminaya wakiilka beesha waa wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan idoo halkaas lagu soo dhaweeyay wafdiga oo qayb ka yihiin xubno ka mid ah safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tahay markii ugu horeysay ee tagaan magaalada Kismaayo tan iyo markii dib u doorashada madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe doorashadaas ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadacday iyadoo ay sheegtay in gabi ahaanba aysan waxba ka jirin isla markaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saartay habraac doorashada Jubbaland si doorasho kale loo qabto wafdiga wakiilka qaramada midoobay ee ambassador James Swan hoggaaminayo ee gaara Kismaayo waxay halkaas kulan kula leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe iyo kala hadlay arrimo la xiriira khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo doorashada 2021 waxaana wararka laga helay Kismaayo ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swan iyo xubnaha la socda ay u tageen magaalada Kismaayo ee qayb ka tahay si xal waara loo gaari lahaa khilaafka xoogan ee xilligan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kaasoo curiyaa wada shaqeynta dhexmar lahayd si markaasi dalka doorasho loo dhayaha uga dhacdo marka la gaaro sanadka 2022-ka iyo arrimo la xiriira dan caafinta Soomaaliya oo haatan ay ku mashquulsan tahay wasaaradda arrimaha waa wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa maanta aad loo adkeeyay waxaana magaalada Kismaayo maanta ay ka duwan tahay maalmihii la soo dhaafay iyadoo si weyn looga daray wafdiga gaar halkaas Axmed Midoobe ayaa shalay kibid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya isagoo ujeedka halkaas u taganay ahayd sidoo markaasi wada hadallo ula yeelan lahaa ee garwadeen ka tahay dowladda Kenya oo saaxiib dhow la ah Axmed Midoobe xubnaha mucaaradsan ee ku sugan Kismaayo hay'adaha wakiilka qaramada midoobay ee maanta gaaray magaalada Kismaayo haatan kulan la leh Axmed Midoobe ayaan la ogeyn inuu kulmo kale la qaadan doono xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo taageerayaashiisa ay dhankooda u doorteen madaxweynaha Jubbaland kuna sugan qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay warbixin rasmi ah kasoo saarto waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Axmed Midoobe iyo wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ee maanta gaaray magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in awoodda Al-Shabaab ay yaraatay loogana Itaal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyay Cali Xasan Cali ayaa la diyaar ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Adwa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay sii wuqimeyso awoodda Al-Shabaab asigoo tusaale u soo qaatay askar uu sheegay inay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo eena tageen magaalada Baraawe. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadaasi inta ay wadada ku soo jireen uu dagaal dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi ay u geeriyoodeen ilaa 5 askari halka hal askarina uu ugu dhaawacmay intii soo hartan ay tageen Baraawe. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in ciidamo iyo saraakiil uu isaga hoggaaminayo oo ka baxay magaalada Muqdisho ay la ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyagoo wax dhibaato aan la kulmin. Waxa uu Al-Shabaab ku tilmaamay inay yihiin jabhad yar oo aan awood lahayn oo aan lahayn meel ay toos u degan yihiin balse meelaha qaar ay ka geystaan dhibaatooyin. Xildhibaane, awooddooda aad ay u hoosaysaa, waxaana rabaa weliba tusaale cad in aad siiyo awooddooda sida ay u hoosayso. Muddo hadda ay kasoo wareegtay 2 bilood 16 askari ayaa waxay kasoo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladdaas inay la socdaan ay ogyihiin. Inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan, waxaa uga soo dhimatay 5 askari, ninna waa uga soo dhaawacmay. Intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaas aad ka dareemi kartaa inaysan wax aad u guuranaysan ahayn. Naftirkeennu halkaana lagu uga baxnay, waxaan ku tagnay Buule Gurte, waxaan ku tagnay meesha la yiraahdo Maxaas, waxaan ku marnay Matabaan, waxaan ku tagnay Beledweyne. Dhinaca kale markaan ka fiirinaan ayadana saasan u dareemi karnaa. Laakiin waxaan la dagaalamaya waa jabhad. Jabhaduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan, waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya, sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan. Marka waa iska taa awooddood wax hadda oo weyn oo ma ahan yacni oo nafle ma ah. Hadalkan ayuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Adwa Yuusuf Raage xilli uu ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
wararkii ugu dambeeyey ee doorashada maamulka galmudug iyo waqtiga doorashada oo dib u dhacay dabaasho ayaa la diyaaraa. waxaa weli magaalada dhuusamareebe caasimada galmudug ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada galmudug, gaar ahaan xareynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka. wararku waxay sheegeen in guddigii farsamada ee maamuldhisada galmudug wada dadaalo xooggan oo lagu dardargelinayo doorashada kadib dib heshiisiin dhab ah oo laga gaaray xalka waa khilaafkii xooggana ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba ururka ahlu sunna. doorashada ayaa marar badan dib u dhacday. maanta waxa ay ku beegneed 17-da bisha December, waxaana la filayay in la qabto doorashada madaxweynaha sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada, inkastoo hadda uu muuqanayo isbeddel iyo dib u dhac ku yimid waqtigii hore loo shaaciyey doorashada madaxweynaha inay dhici doonto maanta talaadaha 17-da bisha December. dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha galmudug ayaa waxaa sii fogeynaya dadaalada lagu jiro dhismaha maamulkaasi weliba xal u helista galmudugta cusub. dhinaca kale, senator Elias Cali Xasan oo ah mudane ka tirsan xubnaha aqalka sare baarlamaanka dalka, sidoo kale qayb ka hoggaanka xisbiga Himilo Qaran, oo ka hadlaya dib u dhacan, waxa uu sheegay in tani ay muujinayso sida dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo 8 bilood ah doorasho ugu sameyn la'dahay maamulka galmudug. sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay sida dowladda ugu guuleysan karto qaabka doorasho qof iyo cod ah ee 2020-2021 maadaama hadda ay harsan tahay qura 10 bilood oo keliya. maanta 17-da bisha December waxay ku beegan tahay maalinta ay dowladdu ay sheegtay in madaxweyne loo dooranayo galmudug, xitaa weli baarlamaanka lama sameyn. haddaba su-aasha taala waxay tahay sideebee dowladda federaalka muddo 8 bilood galmudug doorasho ugu sameyn la'dahay ay ku sameyn doontaa 10 bilood ka harsan doorashada guud ee dalka, doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya ka dhacda 2020-2021, ayuu yiri senator Elias Cali Xasan oo xubnaha aqalka sare baarlamaanka ka tirsan oo ka hadlaya dib u dhaca doorashada galmudug oo waqti badan kaga baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda xaaladeeda ay tahay mid degan marka loo eego marxaladaha kale guurka ka jira halkaasi. sacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaya dadaallo ku saabsan xubnaha loo xilsaaray xalinta khilaafaadka, kuwaasoo waday qorsho ay ku qancinayaan odayaasha si loo xareeyo loona soo bandhigo liiska xildhibaanada. waxaa muuqanaya habraac ay soo bandhigeen guddiga doorashada in waqtigii loogu talagalay dib kaga dhacday, inkastoo ilaa hadda xubnaha guddiga aysan warbaahinta soo horfadhiisan faahfaahina sababta keentay dib u dhaca waqtiga jadwalkii horey usoo saareen habraaca doorashada oo aada muddo in maanta uu ku ekaa doorashada madaxweynaha. madaxweynaha iska daaya xitaa liiskii xildhibaanada baarlamaanka ayaana la soo bandhigin, inkastoo wararkii ugu dambeeyey dhuusamareebe sheegay in xubnaha guddiga loo xilsaaray arrintan ay ka shaqeynayaan xareynta odayaasha iyo in toddobaadkanba la soo bandhigo liiska xildhibaanada cusub ee galmudug. weli waxaa la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. markaana aqbaaraadka caalamka, madaxweynihii hore ee Pakistan oo xukun dilah lagu riday madaxweynihii hore ee Pakistan ayaa maanta maxkamad gaar ah waxa ay ku xukuntay in la dilo kadib markii lagu helay ee dembi ah khiyaano qaran isaga oo ka maqan dalka. musharaf ayaana lagu eedeeyey in 2007 uu dalka ku soo rogay xukun degdeg ah islamarkaana uu xoojiyey dastuurka dalka isagoo ugu gol lahaa inuu dheereysto muddada xilliyeedkiisa. saddex qaadi uu qaadayey ee dacwadiisa ayaana ku heshay khiyaano qaran oo aada u daran. dembiga maanta lagu helay ayaana hakad ku jiray tan iyo sannadii 2013-kii. jeneraal musharaf ayaana ee awoodda Pakistan afgembi kula wareegay 1999-kii waxauna waddanka xukumayay laga soo bilaabo ee tan iyo 2011-kii ilaa 2008-dii.